qalada ku xulanshaha ka Soomaalina tv classroom ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa noo socday kooriskeena qoomatiyana tv iskaadka cibirina iskaadka cilmiga tv idinka waxaanu ku soo jirnay chapterkii 12aad qaybtiisii hore ilaa laba qaybood oo chapterka koobnaa qayb aan ka wareeminay TCIB version 6 iyo qaybta labaad oo wireless technology wireless technology wili iman gaarin wili chapterkii 12aad ee ku jirtay imaanna waxaan maanta imaanaa qodob aad iyo aad u muhiim ah haddaad xasuusataan markaanu maraynay chapterkii 12aad aan rajaynayaa aan kaga wareeminay IB-ga ayaa IB-ga la xiriira ayaa waxaa dhacday in laba shay intay naga haleen shay loo jiray VLSM-ka markaan maraynay IB subnetting-ka ku celiyo markaan maraynay IB subnetting-ka ayaa waxaa dhacday in chapterkaasi nagu dheeraaday oo laba qaybood ee chapterkii ka soo hareen qayb loo jiray VLSM oo aan raacnay chapterkii 9 quusinay iyo qayb kale loo jiray NAT-kii maani loobi oo chapterka 12aad ayaa lagu talagalay inaan dhex raayo marka NAT haddaad aragtid waxa uu si automatically u raacsan yahay qaybtan waxay si automatically u raacsan tahay chapterkii loo dhan jiray IB subnetting-ka ee labada qaybood ka soo hareen haddaba aniga minna NAT NAT-u maxaa tahay maxaa fikra xambaarsan tahay maxaa dheertay kuwa kale bal maxaa what's the idea for you waxay idea-da adigu aad tahay sidaan ugu warano ama fikradda xambaarsan tahay aanu imanno NAT waxa weeyaan loo soo gaabiya network translation network translation ama network address translation dhaho network address translation maxaa NAT loo soo gaabiya qalinkaynigu weli miyaan la soo bixin haddii lagu diyo kelmadda la yidhaha NAT waxa loo soo gaabiya horta inta waxa loo soo gaabiya waa network A-dana waxa loo soo gaabiya waa address T-dana waxa loo soo gaabiya waa translation marka waad gahaysaa ma filayo waxa NAT loo soo gaabiya horta network address translation luqadda carabiga waxaa lagu yiraahdaa tarjumaad al-anaawin ash-shabaka tarjumaad al-anaawin ash-shabaka luqadeena Soomaali waxay ku noqonaysaa tarjumaada ciwaanada shabakada tarjumaada ciwaanada shabakada why okay aka miska gurba kima ah maxay ka tarjumaysa ciwaanka la tarjumaayo maxay tahay waxa leena waxa la tarjumaayo waa ciwaanka loo jiray IP-ga ayaa la tarjumaya maxaa loo tarjumaya waan garan doonaa laakiin horta waxaad noobaysaa erey bixin network address translation inay tahay tarjumaada ciwaanka shabakada ka dhex shaqeeya aadoon hoos ugu daadigno waxaan ogsoonahay in ciwaanadeena loo qaybiyoonka IP-gana la joogo ciwaan la yidhaha private IP address iyo ciwaan la yidhaha public IP address soo maaha haddaba isku tarjumadooda ama isku bedelida ciwaanka la brefed IP address iyo public IP address ayaa la network address translation haddaba maxaa keenay in ciwaankaaga brefed ka brefed IP address ka in loo bedelo public IP address ciwaankaaga isla public IP address kana maxaa sababay in loo bedelo brefed meeni su'aalayn session ka jawaabna waxaan ogsoonay marka shabakad leena la abuuray ciwaanka la adeegsado ciwaan la brefed IP address soo maaha ciwaanada brefedka maxaa ka mid ah ciwaanka haduu tan ka bilowmo ama ka bilowmo 172 ama uu ka bilowmo 193 ciwaan haduu midka ciwaanka ka bilowmo brefed haddaba saddexda marka local area network lagu assign gareeyo saddexda ciwaan awood adigu saddexda ciwaan haysta awood uma lihid inaad booqatid hakii aad booqatid internetka ama la socotaa waxaan ku yidhi saddexda ciwaan aad haysta awood uma lihid saddexda ciwaan midka haduu kombyuutarka booqto awood uma la inuu booqdo internetka miyaana wadanahay haddaba maxaa xal ah miyaana su'aal maxaa xal ah sida internetkeenu sida kombyuutaradeena local area network inay booqdaan internetka hadday rabaan oo aanay awood lahayn inay ciwaanada ku booqdaan maxaa xal ah what's the solution baramlankii sheegnaye maxaa xal ah waxaan leenahay no baramla I mean no don't worry baan leenahay ha warwari waxaa jira waxa la yiraahdo network address translation waxa la yiraahdo network address translation oo ah in ciwaankaaga brefedka ah loo turjumayo ciwaan public si aad kombiyuutaradaadan maadaama internetka aanay ka maarmin si ay u booqdaan internetki shaqada ayaa qabanaya shaqada waxa qabanaya routerka ayaa qabanaya yaa qabanaya routerka ayaa waxa qabanaya shaqadana turjumaada oo wuxuu oranaya ciwaanada kombiyuutar ee hadduu kombiyuutar ee baa ka ino yaala ama hoostee wuxuu rabaa inuu serverka booqdo haddaba routerka wuxuu oranaya routerka markuu helo ciwaanka brefedka ah ee uu lahaa hoostee ama kombiyuutarkani uu turjumayo wuxuu bedelaya public markuu public ku bedelo serverkii ba saa ku booqanaya web serverkii wuxuu arimo buu ka soo doonaa markuu web serverka uu booqdo oo web serverkii dib looga soo ajiibo ee ciwaankii public ah dib looga soo celiyo routerkii shaqada labada qoonaya maxay
ciwaankii public ahaa inuu dib ugu celiyo maxay bareefad ogsoro kombyuutarka laftigiisa maan ka dubay ama kombyuutarkaagu laba ciwaan buliyo ciwaan bareefad ah oo local area network oo ku dhex joogo iyo ciwaan publica labada imka si baradkaalaas leegno horta maxaa kasii dambeeya intaanantaha gaar aan isleegno anigule ciwaankaagu markaad shabakada local area network aad joogtid waxaad ismaashaa ciwaan bareefad ah laakiin markaad intaneetka booqanaysid maxaad ismaashaa ciwaan he ciwaan maxaya ciwaan haduu alla inoo idmo ciwaan publica labadabaan isleegno haddii imkaan internetkan soo haddaan imka google karomkaan galo horta intaanan public eegin bareefadkaan isleegno saan publica aan bareefadkan ku horeyna eegitaankiisa haye haddaan imikaa isla qabatid si aan haddaad isla qabatid haddaad undhow siiyo waxaa kuusoo bixi doontaa muraa daaqadaar baa kuusoo bixi doontaa daaqadaar waxaad ku dhex qori doontaa cmd ama comban baramt marka baashaar kuusoo baxdo horta waa loogsata waxaan raadinno waxaan ku i kombyuutarkaagu waxaa u isticmaalaa laba ciwaan ciwaan bareefada oo ku dhex isticmaalo shabakada maxalliga ama local area network iyo ciwaan publica publica ah noo dambeeyey ka bareefadkan korayno ka bareefadka soo egto inaad qortaa kelmadan ah ib config slash all interde ama sentenska mka qortay ib config slash all waxaa kuusoo bixi doona dhammaan waxyaalaha la xidhiira kombyuutarkaa muuqda halkan waxaa kaaga muuqda ciwaankaagii version 4kaagii ciwaankaagii ahaa oo kaa waana calaamadi su maarsid version 4 adresaka maxaa kaaga muuqda ciwaan aha 192 miyanayn blankaana imka calaamadina ila aragtan filaya 192 haddaad aragtay maxaad garatin ciwaankaasi yahay bareefad goormu taraya waxa uu taraya markan shabakada maxalliga dhexdeedaan ku dhex isticmaalayo laakiin haddaan rabo public ciwaankayga publica inaan ogaado waxaan ku qori doontaa version 6kaagiina waa kaa version 6kaagii imkaan ka warrama chaptarkan waa kaa version 6kaagii ciwaankaagii version 6kaha waa kaa ciwaankaagii ib version 6kaha waa ka nooca kugu baahnayay link localkaaga aan ku lahaa ciwaankaaga abiibu udhigma waa kaa oo goormukaas ciwaankaasi shaqaynaya markaan ib version 6kaygaasi and htb serverka aan ka doontay marka aan ka soo waayo ciwaanka aan ku kombyuutarkaygu qaadanay waa ciwaanka fe r zero ee link local unikaasi ib version 6ka ah intaan naga daayo inoo khusaysay makee waxaan kuli aan eegno ciwaankayna waxaad googla ku qori doontaa haduu la inoo idmo what is my public he ib address ayaad ku qori doontaa googla marka intaa kusii daysid waxaa kuusoo bixi doontaa aad laga yaaba inaanad badanaa wasmmeyha waxaad ku qorinta wasmmey ib address inaanay kuu muuqan baa laga yaaba laakiin akoon kugu qoro waxaad ku waka see your public address waxaad eegi doonaa public adresskiina websiteka maxaan ku ogaanaa public ib adresska kombyuutarka inuu adeegsanayo marka uu rabo inuu booqda halkee internetka adda waad eegi karaysaa google waad ku eegi karaysaa bareefad iyo publicaagaba waad eegaysaa marka ciwaankii imanka halkan nooga muuqday ee ahaa 192.168.1 hakay nooga muuqday ciwaankeena may ib version 4ka ayaa ka ahaa markaan internetka booqanayo ciwaanka ku tikirmaayo si loo bedela waana halkan ka eegna waa ka halkaa maxaa laga sheegay waxaa laygu yidhi ciwaankaaga publica ah ee version 4ku waa kaa waa maxay afartan iyo kow dot seventy nine dot boqol iyo sagaal iyo sagaashan dot kontan iyo kow maxaa ciwaankan u sheegaya ciwaankan waxa uu sheegayaa he waxa uu ii sheegayaa in allahuma salli calaa ciwaankaygii publica weeyaan waxyaalaha iska sii dheeriya weeyaan internet service providerkan isticmaalaya waayo somlada la yidhaahdo somka hargeysa regionkan kasii jooga waqooyiga halkaa waxaad ku hargaraysid ib adresskaaga waxyaala kala la xidhiidha weeyaan bfskaaga websiteka waxyaala kala si raa bareefd ib adresskaaga iyo public ib adresska goormaad ciwaanka adeegsanaya afartan iyo kow dot boqol iyo sagaal iyo sagaashan dot kontan iyo kow waa markaan internetka booqanayo laakiin inta ka horeysa no marka inaad ila aragtay ayaan rajaynayaa ciwaankaaga yaana shaqadan qabanaya turjumaada waxaa qabanaya haduu alla inoo idmo routerka ayaa inoo qabanaya
في واحد راعي نوغو ديرا واحد راعي نوغو ديرا واحد راعي ايا غراتين ديجيستريشن ودي لا غراتين ديجيستريشن ودي لا غراتين جيني هو مخاي واخا ويهان وهانانكا ايوانكا غبريفت اي بي ادريسكا لوغو ديرو صوت ما مخاي سي ما مخاي سي اريتر ان هدان سو دوينا سليركينا اتو خلص ناتو خلص غاوي ونتويك ادري انترنت سليم هو تكنولوجي د عوانكا تكنولوجي د عوانكا تكنولوجي د عوانكا تكنولوجي د عوانكا غبريف لوغو ديسكا لوغو ديغا بابليك اي بي ادريس ايا خلو يقانا مخانا خلو يقانا خلو يقانا نات اما نتويك ترى نتويك ادري انترنت سليم ترجمه العناوين الشبكيه العناوين الشبكيه ترجمه العناوين الشبكيه قانا ان كمبيوتر الله يمكن نوصله في ان شاء الله يمكن نوصل بحدونا وحن راعين دونا سين فيديو قلنا وقل ديران وحن راعين دونا هالقضب او مركا عوانكا يقل ترجمة ايو امر موتركا يقل ترجمة عوانكا اقل برافت اي بيا درسي او بدلي بابلكا سدح متكودوية سدح هب اما سدح هب متكودوية مكان نتويكا دلي ترانسليشن كيمسا لوقيبيا سدح بالوقيبيا نتويكا دلي ترانسليشن كي اما هباب هبك هناك عوانكا اقل برافت كان لوقيبيا بابلك سدح متكودوية هاب لا ستاتيك نت ولو سغابي ستاتيك نتويك ادري ترانسليشن يا هاب لا ديناميك نت يا هاب لا بورت ادري ترانسليشن نت او واخ لو سغابي بات نت بورتي كلمه بورت ادري ترانسليشن خلو سغابي بات مركا دغري تي بات نت خلو سغابي بيد محل لو سغابي صاحبكيو وا بورتي ايدن محل لو سغابي ادريس تيدن محل لو سغابي ترانسليشن نت كان هورانا غورنا magac kala loo yaqaan haddii gooyto ku arkay boorti adinet translation waxaad magay inaad ku aragtid overloading overloading haddii aad aragtid yaa dad aragtid boorti adinet translation yaa dad aragtid yaa batnet intaasna waa isku macno overloading saas oo qoranta overloading marka luqada carabeed static net waxa lagu yaqaan tarjumaada calaawin shabakiyati min khilal ha min khilal static adoo static waxa noqon sayidawiye laakiin marka hadalkan soo koobnay network address translation ka saddex aamid code ayu noqdaa in hub static net la adeegsado in hub dynamic net la adeegsado in boot address translation ay soo waxa soo arum xisaab wax ku galdoon waa video ina soo socda video ga soo socda ka waran inay static net muxuu yahay video ga ku xigina dynamic net muxuu yahay video ga ku xigina boot address translation video walba mid baan soo qaadan doonaa laakiin taas ku soo koobnay video gan wa assalamu alaykum wa rahmatullahi